waxaan tacsi iyo tiiraanyo aan u dirayaa anoo ku xim dhibkii ka dhacay bishan Oktoobar 14-keedii 2017 magaalada Muqdisho ay ku la'daan shicibka Soomaaliyeed iyo birmageydadii meesha fadhiday ee gardarrada ku la'day. Waxaan dadweynaha caa'iladoodii oo dhan aan leeyahay annaga iyo adinkaba samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Soomaaliya waa isku mid, kan dhintay waa aniga, kan wax dilay waa aniga, kan la dilay waa aniga. Laakiin waxaan ka xumahay birmageydada ilmaha yararka agoonta oo iskoolka ka yimid, naagaha masaakiinta ee ku koriyey yaanyada ay la fadhiyaan meesha, oo iyaga ilmahoodii meesha ku dhinteen, dadka masaakiinta ah, dadka haddaad wax kolba aad usoo qasiyeysaan waxaad rabtaan dili, laakiin masaakiinta sida u dhaama. Laa ilaaha ila allahu muxamadi rasuulullah. Miyaynaan Soomaali ahayn? Miyaynaan laxamkiinu damqanayn? Miyaynaan kan ilaahay ka baqayn? Nimanka falkaa geystay baan leeyahay. Soomaaliya ha loo midoobo muslin ma aha, muslin Soomaali kaliya maaha, muslin oo dhan inay u midoobaan weeye, u midoobaan shilkaa foosh xun oo dadka masaakiinta lagu xasuuqay, dadka u dhabar adeegay ee ilaa hadda gabdhaha yaryarka waxaan taaniyad u diraya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee kacday, madaxdii barita waa adinka, noloshii barito waa adinka. Adinkaa meeshaan ku ladnaan doona annagu waa ka weynaano, waa ka tagnay, waa ka dhimanaynaa. Laakiin meeshii ilmaheennu waa adinka ubaxaa sariirka ee u taagan tabaruca dadkooda inay taakuleeyaan. Hambalyaan u duriya Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo nabadgelyo Allah idin siiyo. Haddaan noloshu fureheedu waa nabadda, haddaan nabada helin waxba lama helayo. Waxaan leeyahay Soomaalay lugooyay laxamkeeda necbay, nacabkeeda jecelay, waraabaha tukahalala laxamkeeda siiyay. War intaan laarmigii dhicin Ilaahay u laabto istikhbaarta laasima. War aakhiri waxaan ku jirnaa aakhiri dunya, sidaanu si maaha, si Soomaalinima maaha, si Muslinima maaha, si maaha, sidaanu si maaha. Waxaan leeyahay adinkoo dowlad iyo shicibka Soomaaliyeed baa la hadlaya, isku duuban u dhabar adeyga dhibka, isku filaasho gaara, isku tashada annaguna taakulaynta iyo qayladaad idinla daba taagannahay. Maqal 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 Soomaaliyeey, maqal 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 Soomaaliyeey, maqal waa maata taga daran kuwa milicda daadsani miina lagu qarxinaya waa murooga iyo ciil mashaqooyinkii dhacay maalmihii la soo maray. Sida isku dhaawa waryaa Soomaaliya, waryaa Soomaaliya, waryaa Islaama, war dadka sida u dhaama, war intaad layseen baldaya, war haddaad hataa xukuumad doontiin maxaad xukumaysaan haddaad dhammayseen, haddaad unguri doontiin xaggee ku xulaysiin, war dadka sida u dhaama. Soomaaliya wada jir, gacmo wada jir bay wax ku qaban jikaraan, oo jicin jicin mayno, intay dhibatayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.